رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay shayga ugu qaalisan ee qofka mu'minka uu ku abaalmariyo. siisma lama siiyo qof ka khayr badan kana waasictinimo badan buu dhahay nebiga sabirka sal alla calayh wasalam. bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay qaybihiisa kala duwan inaan ku sugnaano, inaan alla ka barino inuu ilaahay nagu arsuqo. akthar min 90 mar, 90 jeer wax ka badan ayuu ilaahay kitaabka sabirka kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. wax la dayarsan kara ma aha, wax la yaraysan kara ma aha. wax ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo lagu siiyey khayr adduun iyo mid aakhira waa sabirka. qofku diinta kuma camal fali karo hadduusan sabir lahayn, salaada ma tukan karo hadduusan sabir lahayn, adduunka kuma noolaan karo hadduusan sabir lahayn. mujtamaca sidaa darteed buu ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacallakum tuflixuun. dadka iimaanka lahow sabra, gaaladana la sabirtama. isbiruu waa sabra, wasaabiruu la sabirtama. macnaha ayagaba waxay sameeyaan meel dhib badan bay aadaan, intaa inay diinkooda baafiyaan, meel kastoo khatar ah bay galaan, way sabraan. ka sabir badiya haddii kale idinka la sabra ama la sabirtama ama ka sabir badiya. waayo in takuunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. haddaad xanuunsanaysaan buu dhahay ilaahay, iyagaba way xanuunsanayaan saad u xanuunsanaysaan oo kale. maxaa u idin dheer idinka watarjuuna min allaahi maa laa yarjuun. waxaad ilaahay xaggiisa ka rajaynaysaan waxaysan ka rajaynaynin. kooda dhinta waa dameer dhintay, kiina dhinta waa shahiid iyo ahlu janno. kooda nool dulli buu ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala, kiina nool sharaf iyo qiimuu ku nool yahay. watarjuuna min allaahi maa laa yarjuun. waxaysan ilaahay xaggiisa ka rajaynaynin yaad idinka ka rajaynaysaan. bacdamay xaaladdu sidaa tahay, sabirku waa wax aad iyo aad u weyn, lama soo koobi karo qiimahay wanaagga uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. iska daa wax kale, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka ku tilmaamay qofka saabirka ah ajirkiisa xisaab la'aan baa la siiyaa. maba loo xisaababa, intaasaad leedahay iyo 700 baad leedahay iyo 6,000 baad leedahay ma jirto. inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. ilaahay dadka saabiriinta ajirkooda wuxuu siiyaa xisaab la'aan subxaana wa tacaala. looma xisaaba, wuu sabraya. see loo xisaabaa? salaad subax intuu soo kacay, qabowga hurdada asagoo raba ka soo tegay, biyaha qabowga ku weyse qaatay, basaaminkiisa soo qaaday, masaajidka u tallaabsaday, mugdigaasoo dhex maray. see loo xisaabayaa qof noocaas ah? waa ma jirto. see loogu xisaabaa? macaasi buu ka sabray, wax uu rabay buu ka sabray, waxyaabo fara badan oy naftu rabtay buu ka sabray. idan looma xisaabi karo. 3 baa loo qaybiyaa sabirka: midna diinta lagu sabraa walaalayaal iyo camalfalka, midna macaasidaa laga sabraa, midna masaa'ibta adduunka ku soo marayaa lagu sabraa. macaan iyo qaraar labadaba waa lagu sabraa. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday axadka saabirkee sabirka badan khayr wanaag inuu heli doono. sabirku waa diya buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam, waa iftiin, waa nuur.
sidaa darteed baa qofka saabirka ah ee sabir ka badan alla ag badan canugira ismaaciil la dhaho yaa ibraahim dhalay waa nebi ibraahiime muxuu dhahay aabe waxaan riyo ku arkay anoo ku qalaya fandur maadaa taraa maxaa ka dhihileed muxuu dhahay yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allah min alsaabiriin iqal buu dhahay aabe waad i heli doontaa saabiriinta inaan markaa ka mid ahay inaan saabir ahay waad i heli doontaa idan sabirka walaalayaal waa shay muhiim ah waa wax aad iyo aad u qiimo badan laakiin bilowgiisu waa kharaar waaye laakiin dhammaadkiisa waxuu ka macaan badan yahay malabka lagu tilmaamaa inaad saabirtahay ama saabiro aad tahay goormee lagu ogaadaa wuxuu tilmaamayaa ilaahay subxaana wa tacaala ama axaadiistii aayadaha qofka waxaa la ogaadaa markuu imtixaanku yimaado ama intuusan imtixaan jirin qof kasta wuu sabri karaa soo maha wakhtiyada annaga hadda aan ku sugannahay qof kasta wuu sabri karaa waa sabraa laakiin goormee ku imaado markay arrintu kugu dul dhacdo ayaa la ogaanayaa nebigu wuxuu soo maray gabar qabri hor fadhisa oo ku ooynaysa markaasuu dhaha isbirii ittaqi illah asbirii walaalay ilaahay ka baqay iska sabar ilayka canii bay tiri war iga fogow dhibka igu dhacay ma kugu dhicin bay tiri waa nebi moxamed sal alla alih wasalam waxa ani igu dhacay kuguma dhicin hadduu kugu dhici lahaa ma sabri lahayn bay ula jeedaa cali ama nin kale la socday rasuulka kolkaasuu lugta gaabiyey markaasuu dhahay naa waa nebiga qofkaasaa kula hadlayso rasuulku iska tegay sal alla alih wasalam way soo carartay guriga rasuulkay timid wax bawaaba ah wax waardiyaal ah ma joogaan wax waardiyaal ah oo jooga male way iska gashay yaa rasuul allah haddaan sabraa bay tiri rasuulku wuxuu ugu jawaabay alsabru cinda sidmati aluula sabirku waa jugta hor markay kugu dhacdo markaad wax qaban weysay markaad aylisay haddaan sabraa cid kaa yeelaysa ma jirto musiibadu markay cusub tahay isla markii waa inaad sabirtaa taasaa markaa loola jeedaa qaybta diinta lagu sabro walaalayaal dhib badan baa qofka daaciga soo gaara mashaakil fara badan baa qofka soo gaaraya mar allaala marka aad diinta waa ku dhaqmaa aad dhahdo dhibaato fara badan baa ku imaanaya cadaas baa ku imaanaya xijaabka lagugu cayna iska daa wax kale xijaabka aad labisanta yaa wax ka qaadatay dhar baad iibsatay dawaarlaad u geysatay saas iigu tolbaa tiri waad isku dhex riday adduunkaada mari karin saa waayo tan bay ka baxdo intay ka dhacday oo maxaa qofka haysataa kuu laguma iibinin laguma waxaynin cid wax kugu darsatay male haddana adduunkaadanba ka mari karinba waxyaabo fara badan oo noocaas ah sidaa darteed baa diinta islaamku waxay u baahan tahay sabri dulqaad walaalayaal ku dhaqankii ku camalfalka dulqaad buu baahan yahay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakfir walirabbika fasbir buu yidhi ilaahi subxaana wa tacaala yaa ayuha almudathir kan isduuduubaayow qum faandir istaag oo dadka u dig nebigu waa duuduubnaa marka wuxuu ka soo cararay malakul jibriil bustaa lagu duuduubay meel buu jiifaa xaaladuu ku sugnaabaa ilaahay ugu wacay oo yidhi yaa ayuha almudathir kaagaan dadanow kan bustaha ku duuduubanow joogso istaag qum faandir dadka u dig yaa rasuula allah xili laysduuduubo lama joogo dadka asnaan bay caabudayaan shirki baa lagu jiraa ummaddii qawigaa daciifka baabi'inaya xuntadii ilaah way cunayaan keyrkiisna way caabudayaan intaasoo boqol oo iyo dhowr sanad yaa kacbada ku dhex jirta si isku duuduubaysaa qumdir dadka u dig warabbaka fakabbir rabbigaa weynay wahiyaabaka fatahir dharkaaga dahirsa ee nadiifso warujza fahjur qurunka kahaajir ee isaga tag walaa tamnun tastakfir ha galladaysanin dadka adigoo badsasho raba maxaa loogu soo gebagabeeyey walirabbika fasbir rabbigaa u sabir jinnool bay dhaheen waa waalan tahay bay dhaheen kaahin baa tahay bay dhaheen sixirlo baa tahay bay dhaheen dhulkaad wax ku dhegdhigtaa faallo baa tahay bay dhaheen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr innaka lamajnuun ka qur'aanka lagu soo dejinaayo qacaa tahay bay dhaheen adoo dhanba waa rasuulkii ilaahay innaka lamajnuun jinnoolaa tahay waa waalan tahay waa rasuulka sal alla calah wasalam bacdamaa saas ay tahay rasuulku waxaa lagu tirtirsiinayaa lagu tixgelinayaa la amrayaa inuusan dhegna u dhigin
waxyaabaha wanaagsan ka hor istaageen. waalcasri ina alinsaana lafii qusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw biاlxaqi watawaasaw biالصabri. dadka iimaanka leh markuu ilaah subxaana wa tacaala tilmaamayey waxyaabaha iyo tilmaamaha iyo arrimooyinka lagu yaqaano, muxuu ku tilmaamay ilaah subxaana wa tacaala markuu kitaabka ku dhaartay kadib, walcasr uu ku dhaartay zamanka, casirkan ku dhaartaye insaanka oo dhan khasaaru ku jiraa buu dhaha ilaah subxaana wa tacaala. ina alinsaana lafii qusrin, khasaare fiigiisa waaye, khasaaruu ku dhex jiraa. ila aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaati, intii ilaahay rumaysay camal wanaagsan samaysay maahane, camal wanaagsan samaysay maahane. 4 qolo yaa ka baxday khasaarada. 4 tilmaan ciddii laga helo khasaaro kuma jirto. tilmaanta koowaad waa iimaan. wuxuu kuu khafiifinayaa uuna kuu fududaynaa inaad sabirto. inaad sabirto sabab kugu noqonaa iimaanka. idan qofku markuu iimaan leeyahay ayuu sabri karaa. markuu qofku iimaan leeyahay wuu adkaysan karaa wax walba oo shadaa'id ah oo musiibo ah oo dhibaatay u timaada. maxaa ka khafiifin kara? iimaan. inuu bal ilaahay aaminsan yahay subxaana wa tacaala. dhibkaan ma kuugu dhicin ilaa ilaahay baa kuu qoray. dheeftaada ma aadan helin ilaa ilaahay waa kuu qoray. likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. marka sabirku waa shay muhiim ah walaalayaal. sabirku waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. sabirku waa waxaan layska heli karin. qofka sabirka badan anagu waxaan dhahnaa waa doqon. qofka sabirka badan waxaan dhahnaa waa dabaal. qofka sabirka badan waxaan dhahnaa waa lagu dul socdaa. sidaa darteed baa waxaa la rabaa walaalayaal sabirka inaan garanno macaanidiisa, qiimihiisa iyo sharafta markaa uu leeyahay. ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay waa lagama maarmaan inuu qofku garto. waa lagama maarmaan inuu ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu dhowaado. qofku mar allaala markuu sabro ayuu ilaahay wuxuuna amrayba danahayna adduun iyo tan aakhiraba inaan sabirka u kaalmaysano. marna wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaat wa ina allaha maca saabiriin. iimaanka dadka lahow sabir iyo salaad kaalmaysta. haddii ciriiri idin yimaado sabirkan uga baxa, salaadana u degdega. nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, hadduu dhib ku dhaco salaaduu u degdegi jiray sal alla alih wasalam. isma cafino, ma naqaan cafitaan, ma naqaano intaqana isku naxariisasho, ma naqaano waxyaabo fara badan. lee maxaa kalifaya? sabirkaa nagu yar. sabirkaa nagu yar. rasuulka sal alla calayh wasalam mar allaala markii la dhagaxyeeyey, mashaakil la gaarsiiyey, dhib la gaarsiiyey, waa la buriyey badan oo dhib badan buu ku noolaa. markii ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey libka iyo guusha, buurta safuu koray. muxuu yidhi maxaad u malayn doontaa inaan idinku samayn doono? hoostiisay ku jiraan. dhammaan qof isdhaqaajin kara ma laha. waa i buriseen, dhibaa i gaarsiiseen, ciid baad igu shubteen, waa i cayseen. hadda maxaa idin malaysaa inaan idinku samayn doono? akh fiican baa tahay ay dhaheen. akh fiicanna uu dhalay. ma u malaynayna inaad nagu samaynayso ilaa khayr maahan. muxuu yidhi idhabuu fa antum اطulaqaa. dhammaan xoraa tihiin, waana idin cafiyey, iska baxa. nebi yuusuf calayhi salaam ceelaa lagu riday, dhibaa la gaarsiiyey, mashaakil kastaa la gaarsiiyey. asoo xaaladdu ay meesha u marayso, markii dambe waa tii ilaahay guusha siiyey. yaa ayuha alcasiiz massanaa waahlana dur yaa ayuha alcasiiz ina lahu abban shayqan kabiir. mar kasta casiizow bay leeyihiin. markii ugu dambaysay muxuu yidhi maxay dhaheen ainaka la anta yuusuf, adi yuusuf maa tahay? qaala ana yuusufu wahada akhii, ani yuusufaa kana walaalkay waaye. ilaahi subxaana wa tacala wuuna mana sheegtay, khayr buuna siiyey. maxay dhaheen tallaahi laqad aaharaka allah calayna wain kunna la khaati'iin. ilaahay baan ku dhaarnay yuusuf, ilahay baa ku doortay, annagana waan gafnay. muxuu ugu jawaab taqaaniin? ceelaa ibrideen, saana ay yeesheen ma dhihin wallaahi. inuusan hal xaba xataa soo qaadin. muxuu dhahay laa tathriiba calaykum alyawm, wax aan idin haysta ma jirta maanta. yakfir allahu lakum, allah idin dembi dhaafa. duco ugu daray yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araxiimiin. intan naxariista ilahay baa u naxariis badan subxaana wa tacaala. wanaagga ilaahay siiye fiiriya. muxuu ku helay sabir, muxuu ku gaaray sharaf, muxuu ku gaaray dulqaad, muxuu ku gaaray aarsi la'aan. qofkii wax yarna gaarsiiye waxaan jeclaa maanta inaan ka aargudano, waxaan jeclaa inaan ka aarsano, waxaan jeclaa lugtu inay ka jabto, waxaan jeclaa baabuur inuu dardaro,
waxaan jeclaa dhib mashaakil inuu la kulmo saas ma aha qofka saabirka ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala war qofka sabra ilaahay baa wanaag siiya subxaana wa tacaala war qofka sabra adduun iyo aakhira ilaahay sharaf iyo wanaag siiyaa weligaa ayaan lagu sabrin ee adi sabir weligaa ayaan lagu dulqaadan adi dulqaado mar walba qofku wax dulminaya ha noqon qofka la dulminaya noqo ma naqaana xaaladda noocaas ah sabirku aad buu u qiimo badan yahay walaalayaal sharaf iyo goonina wuu leeyahay maalinta qiyaamo qofka sabirka badan ilaahay wuu abaalgudaa abaalgud aan weligii la arkin qofka xanuunka dhibaatooyinka mashaakilaadka ku sabra nebi ayuub waa nebiga ugu imtixaanka badnaasaa la socotaan wa ayuuba id naadaa rabbahu annii masani yadur wa anta arxamu araaximiin intaasoo sanu jiranaa walaalayaal ilmihii ilaahay siiye dhammaan baa laga qaaday wax allaale wixii eeli aqaari waynacayna way ka tageen xaaskiisaa ku soo hartay inta ilaahay wuxuu saar inta ilaahay buu weynaynayaa laabayayaa ilaahay muxuu ku abaalmariyay subxaana wa tacala markii dambe urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab ku dhufa lugta dhulkaa la yidhi biyo uga soo baxay ku qubaysa qaarna cab baa la yidhi ilaahay baa cudurkii ka qaaday subxaana wa tacaala wa aataynaahu ahlahu intii ka dhimataa loo soo nooleeyey walaalayaal intii in ka midna waa loogu soo daray wa midlahu macahum raxmatan min cindina naxariis agteena ka ahaatay ilah muxuu innaa wajadnaahu saabiran saabir inayhan helnay waa sabir badne innahu awaab soo noqosho badan buu markaa lahaa aad buu ilaahay ugu soo noqonay asagoo wanaaggaa la siiyey ilaahay sabirkaa uu sabray khayr ku siiyey yaa maalin intuu dhar dhigtay ayuub asagoo qaawan qubaysanaya waxaa ku soo daatay buu rasuulku yidhi ayax waxaad moodo oo dahab ah ayax dahabaa ku soo qubtay korkiisa intuu saas u fiiriyey wanaaggii iyo caafimaadkii wixii la siiyey ma fiirinine orada intuu go-iisa soo qaatuu fidsaday dahabkii uu galcalla markaasuu ilaah la soo hadlay yaa ayuub maxaa dhacay soo waxaan ahayn kaagama deeqin ilaahayo nacam buu dhahay laakiin barakada ayaa ka kaaftooma daqiiqadna barakadada kama kaaftooma kan ku aanayn haddaad isisan waa qaadana sidaa darteed baa sabirka walaalayaal wuxuu yahay shay aad iyo aad u sarreeya shay aad iyo aad u qiimo badan shay aad iyo aad loogu baahan yahay qofka muslimka inuu aad iyo aad ugu dadaalo qofka muslimka inuu khayrkii wanaagga badsado qofka muslimka inuu sabirka badsado waa lagama maarmaan sabirku waa shay muhiim ah qofkuu ilaahay siiyaa liibaanay qofkuu ilaahay siiyaa guulaystay qofkuu ilaahay ku arsuqaa qiimii wanaag gaaray diinta waa laysku imtixaamayaa walaalayaal dhibaato badan ayaana lagala soo kulmayaa ambiyada ugu imtixaan adkaa suu rasuulku sheegay acdam annaas albalaa alambiyaa nebiyada ugu imtixaan adkaa uma alamhal faalamhal sida loo kala iimaan badan yahay yaa loo kala imtixaan badan yahay sida loo kala iimaan badan yahay yaa dadka loo kala imtixaamaa rasuulkuna wuxuu yidhi qofku waa la imtixaamaa calaa xasabi diinihi intay diinkiisu la eg tahay qofka diinka ku adag imtixaanka lagu adkeeyaa ilaahay qofka xasab diini buu ku imtixaamaya subxaana wa tacaala nebiga waa la dhagaxyeeyey waa la tuuriyeeyey dhiig baa madaxiisa intuu ka soo qubtay wuxuu diidaya inuu dhulka gaaro sababtuu uu diidaya ma taqaaniin qoomka in la halaaguu diidaya sal alla calah wasalam sabir meesha laga gaaray dhiiggiisaa la daadinayaa malag baa yimid oo dhahay buurta intaan soo fujiyo waxaan dhiigga kaa daadinaya aan ku daboolo laa buu yidhi rasuulka sal alla calah wasalam iska dhaaf malagga buurahu iska dhaaf sababtu waxay tahay hadday ayaga i caabudi waayaan waxaan ilaahay ka rajaynaa inuu dhabaradooda ka soo bixiyo kuwa i caabudoon ilaahay u shariig yeelin subxaana wa tacaala kuwaasaan rajayn doonaa sabirka nebiga waa u dhashay sal alla calah wasalam sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min allahi di lmacaarij tacruj almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiilan sabir fiican sabirka jamiilka maxaa la yidhaahdaa sabirka jamiilka waa sabirka aan laga daba hadlin waxaan naqaana dadaan cafinoon gadaal ka sheegno dadaan cafinoon dhan walaa kaas ma cafi lahayn laakiin saa isaasay tahay may fasbir sabran jamiilan sabir wanaagsan sabir buu dhaha ilah subxaana wa tacaala sabir jamiil ah sabir janno lagu gala sabir cadaab kaa ilaaliya sabir khayri wanaag aad ku gaarta sabir saa darteed walaalayaal adduunkan waa laysku imtixaamayaa diintan waa laysku dhiba mashaakil fara badan iyo imtixaan fara badan ayaa la marayaa ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa asagoo go' ku jiifa
kacbada harkeeda yaa waxaa u yimideen nimankii ducafada ahaa, nimankii masaakiinta ahaa ayaa markaa u yimid. maxay dhaheen yaa rasuul allah, ilaahay ma noo baryaysidoo, ilaahay ma noo dembi dhaaf weydiinaysid miyaa? dhiigga naga socda ma u jeedid miya? mashaakilkana haysta ma u jeedid miya? dhibkana la ku samaynaya ma u jeedid miya? rasuulku muxuu ku yidhi, war axad adinka idinka mid ah dadkii hore markuu saan islaamka u qaata godaa loo qodi jiray, markaasaa inta hoosaa laga duugi jiray, miinshaar inta la keenaa bartamaha madaxa laga saaraa, shalla bir ah inta la keeno waxaa loogu shallayn jiray hilibkiisa iyo laftiisa inta u dhaxaysa, maa yasuduhu dalika can diinihi, diinkiisa kama leexan jirin, diinkiisa ma ka leexan jirin buu dhahay rasuulka sal alla calah wasalam. ilaahay baan ku dhaartay, amarkan islaamnimada ilaahay wuu taam yeeli doonaa, khayr iyo wanaag baa la gaari doonaa. xilli waxaa la gaaraa ninka musaafirka intuu sanca ka soo baxo xadramuud uu tago, laa yakhaafu ila allah, ilaahay mooye cid kale uusan ka cabsanin subxaanahu watacaala. qof uu ka cabsanayo ma jiro, gaaluusan ka cabsanin, munaafiquusan ka cabsanin, mushrik buusan ka cabsanin, muslim buusan ka cabsanin. laa yakhaafu ila allah. iyo waraabe uu isdhow ama ariga kaa cunaa, eriga dhowr ari uu wato uu isidhaada kaynta ama intuu waraabo kaaga soo baxo ariguu kaa cunaa. walaakinakum tastacjiluuna, laakiin waa degdegsiya dalbaysaan, waa degdegsanaysiin. suga buu dhaala subxaanahu watacaala. am xasibtum an tadkhuluu aljanna, ma waxaad u malaysaa inaad janno iska gelaysiin? walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, aw nasrigii ilaahay. heerkaasaa la gaaray. nebi baa dhex jooga, waa la ruxruxay, waa la gelgelay, waa la zilzilay, ayagoo dhan waa laysku ruxruxay, ilaa rasuulkii uu yidhi intii iimaanka lahayd aawa gargaarkii ilaahay, war nasrigii la sheegaayay aaway? maxaa loogu jawaabay, alaa ina nasra allahi qariib, war nasriga ilaahay waa dhow yahaye sabra. nasriga ilaahay wuxuu ku yimaadaa sabir, ina maca alcusri yusr, ina alfaraj maca asabr. kurbada waxaa lagu faydaa sabirka micigiisa markuu qofku markaa sabro. waa las imtixaama. bilaal baa ugu imtixaan adkaa oo ka mid ah dadkii aad loo imtixaamay. inta la soo bixiyo qoraxdu marka ay kululaato, bacaadka maka waad aragteen, inta saa loo jiifiya dhagxaantaa meesha taalaa, allah axad waaxid waxaanan afkiisa ka soo bixi maayo. khabaab ibnu arad, cumar wuxuu dhihi jiray bal itus dhabarkaaga. intuu dhabarka saas u faydo gacanta duleel baa geli jirtay, dhibaatadii mashaakilka la gaarsiiyey. birta kulaylkeeda inta lasoo qabto oo madaxa saa looga saaro, madaxa waxaa daminayay dheecaanka ka yimaada dadka lagu qabtay wiilka ka ah. xaaladahaasoo dhan way soo mareen, ilaahay dartiisaana loo soo maray subxaana watacaala. maxaa loo cadaabinaa? maxaa loo dhibaa? maxaa dhib loo gaarsiinaa? ilaa an yaquuluu rabbuna allah, rabbigeen waa ilaahay, waxaan ahayn ma jirin. rabbigeen waa allah, waxaan ahayn ay lagu haystay ma jirto. ina aladiina qaaluu rabbuna allah, rabbigeen waa ilaahay keliya, wax kale ay sameeyeen markaa ma laha. xaaladaasay ku baxsan waayeen. muslimiinta dhibkaasaa la soo marsiin jiray, mashaakilkaasay dadka hore soo mareen, dhibaato fara badan ayaa ummaddii mataqaana xaaladeedu ay soo martay. bacdamaa saas ay tahay in la dadaalo, rabbina laga baqo, waa shay muhiimu aad loogu baahan yahay. cabdullaahi bni cabbaasa cataa ibni rabax wuxuu ku yidhi, cadow ma ku tusiyaa gabar ahlu janno ah? itus buu yidhi. gabar ahlu jannaa ma ku tusiyaa? gabadhaa madow ma ujeedaa waa ahlu janno? maxay ku noqotay? rasuulkay u timid sal alla calah wasalam, kolkaasay tiri yaa rasuula allah ini asrac, waan suuxaa, asrac baan qabaa. ama innii waxay tiri markii rasuulka u timid, innii usrac, waa laylegdaa haddii kale, macnaa cudurka qalalkee suxdintaan qabaa, waana faydnaa. ilaahay ii tog inuu ilaahay caafiyo subxaana watacaala. waa gabar saxaabiyad ah, qalal bay qabtaa, suuxdin bay qabtaa. markay dhacdo waxay ka baqaysaa jirkeeda in la arko, ayagoo caafimaad qaba, ayagoo bad qaba, dirac khafiifay bannaanka ku maraan, ayagoo qaban bay suuqa maraan. waa taa maskaxdeeda. gabadhan miskiintee suuxaysa, hadday dhacdana aan dembi loo haysan, waxay ka baqaysaa intay maqan tahay in cawradeeda faydanto. rasuulka allow ilaahay ii tog inaanan faydmin bay tiri, ama ilaahay caafiyo. rasuulku muxuu ku yidhi, sabir jannaad leedahay, amase ilaahan kuu baryaa, allana wuu ku caafin, adii nasiibka. janna hadday maqlaan wax kale ma jirin. janna hadday maqlaan waxay raadinayeen, waxay hayaan gacanta dhulkii ku tuuri jireen. janna hadday maqlaan way u cararireen. xaaladoodaa saa ah.
jannaan ka orodnaa, adduunaanu orodnaa maanta. saa darteed ayaa ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi asagoo xaaladda saa u tilmaamayo arrintiisu ay sidaa tahay, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhii waxay tidhi waan sabrayaa haddii xaaladdu saa tahay, waan iska sabrayaa, laakiin ilaahay ii tuug inaanan faydmin. waayo waan faydmaaye ilaahay ii tuug ayay markaa tiri. ilaahay ayuu u baryey. gabadhaasi waxay ahayd mar allaala markay dhacdo oo cudurka suuxdinta uu ku dhaco, meel kasta ay joogto ilahay jirkeeda ilaalin jiray subxaana wa tacaala. ilaahay ayaa maradeeda ku xafidayay, mana faydmi jirin. saasuu sabirku ahaa. sabirka walaalayaal aad ha loogu dadaalo. sabirka yaan la dayicin. sabirka aan isku sabarno, aan isku dulqaadan, caradan faraha badan aan iska dayno, mashaakilkan faraha badan aan iska dhaafno. ilaahi subxaana wa tacaala qofka sabirka ah aad iyo aad ayuu markaa u jecel yahay. khayr fara badan iyo mid adduun iyo mid aakhirana ilaahay kuu siiyaa, waana isugu daraa subxaana wa tacaala. balse waa inaan aad iyo aad u dadaalo. rasuulka sal alla calayh wasalam maalintii Xunayn qaybta ma uusan simin. qaybta dadka waa loo kala badiyey, ilaan waxyi ilaahay buu ku socdaa subxaana wa tacaala. dad baa loo badiyey. aqrac bin xaabis 100 geel buu siiyey rasuulka. cuyaynata bin xisn ninka lagu magacaabo 100 kale buu siiyey. ashraabtii quraysheed waxyaabo fara badanoo carabta ka mid ah wuu siiyey. maalintaa qismadu wuu kala dooray. nin baa dhahay wallaahi ina haadihi qisma maa cudila fiiha wamaa uriida fiiha wajhu allah subxaana wa tacaala. allahu akbar. qaybtaan qayb aan cadaal lagu samaynin waayo. ninka nebi maxamed yidhi ka warrama, qofkii caadil ahaa ee cadaalad ahaa baa saa lagu yidhi. cadaaladna ma uusan samayn, weji ilaahina loolama jeedin. ibnu mascuud muxuu dhahay wallaahi nebiga u sheegaya sal alla calayh wasalam. rasuulkuu u yimid arrintii buu u sheegay. rasuulku muxuu yidhi sal alla calayh wasalam, rasuulka wejigiisa waa isdoorsoomay, waa isbedelay asagoo dhan. markaasuu dhahay yaa cadaalad samaynaya haddii ilaahay iyo nebi moxamed ay cadaalad samayn waayaan? yaa cadaalad samaynaya haddii nebi moxamed iyo haddii ilaahay iyo nebiga ay cadaalad samayn waayaan? intaa kadib buu rasuulku dhahay ilaahay ha u naxariista muuse, dhibkanku ka badan baa la gaarsiiyey, saasi ka badan baa loo dhibay, wuu sabray muuse calayhi salaam. dhibkan dhib ka badan baa la gaarsiiyey, wuu sabray nebi muuse calayhi salaam. raxima allah muusa qad uudiya biakthara min hada. arrintan wax ka badan baa lagu dhibay, fasabara. yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. heer waxay gaarin ay dhahaan hoosuu ka bararsan yahay muuse. waa reer bani israa'iil markay qubaysanayaan istaxyi la'aan, xishood la'aan, sariig la'aan, dharka intay wada dhigtaan bay meel wada gelahayaan, ayagoo qaaqaawan dhammaantood ay qubaysanayaan. muuse wuxuu ahaa rajul xayaa'a, sariig badan, aad u xishood badan. keligii intuu meel galu dharka dhigto yuu isqabaysanayay. waxay dhaheen wuxuu noo soo gela imtiqaanin, hoosuu ka bukaa, sheeluu qabaa. cudurkaa sheelada la dhahee hoos bararta kaasuu markaa leeyahay. waa dhibka ugu weyn, waa dhib aad yaa u daran. nebi muuse calayhi salaam heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo id qaala muusa liqowmi yaa qowm lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysiin? maxaad ii dhibaysaan waqad taclamuuna annii rasuuluullahi ilaykum, idinkoo og inaan rasuulka ilaahay ahay, idinkoo og inaan rasuulka ilaahay ahay subxaana wa tacaala. lima tu'duunanii. rusushii kale maxay yidhaahdeen? rusushii kale maxay dhaheen? wamaa lanaa an allana waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. dhibkaad nagu haysaan waa iskayga sabraynaa. dhibka aad nagu haysaan waa iskayga sabraynaa. waid qaala muusa liqowmi yaa qowmi lima tu'duunanii, maxay dhibaysaan? dhibka iga dhaafa. waa nebi muuse calayhi salaam, waa kaliimkii ilaah subxaana wa tacaala. inii rasuulaha ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. markay iisheen buu alla iilay, markay leexdeen buu ilaahay leexiyey, markay xaqa naceen baa la nacay, markay diinta ka carreen baa naxariista alla lagala cararay, markay diintii ilaahay qaadan waayeen yay shaytaan la qaadsiiyey. xaalkoodaa sidaa markaa noqday. marka qofka muslimkaa mar walba waa inuu sabirka ku dadaalo, waa inuu sabir ka dayicin, waa inuu mar walba ilaahay ka baryaa inuu ilaahay sabir fara badan siiyo subxaana wa tacaala. rasuulku muxuu yidhi ina cidama aljaza maca cadama albalaa. abaalgudka weynaantiisa waa sabirka, waa imtixaanka weynaankiisa
ilaah subxaana hadduu qoom imjeclaado wuu imtixaanaa. qofkii imtixaanka raalli ku noqdana alla raalli buu ka noqdaa. qofkii imtixaanka u caroodoo nacana ilaah wuu caroodaa subxaana wa tacaala. saa darteed sabirka aad ha loogu dadaalo. waa shay muhiim ah, waa wax kuu noqon kara farajka miftaaxiisa, waa waxa khayrka ku gaarsiin kara, waa waxa ilaahay kuu dhowayn kara, waxaad sharaf iyo wanaag ku gaari karto. sabirkaa markaa laga arkaa. sabir hadduu qof ilaahay mar ku arsuqo wax u dhimani ma jiro. sabir haddii la siiyo saddexda qaybood uu ku sabro, imtixaanka adduunkana uu ku sabro, mashaakilaadka imaanaya ee adduunkana uu ku sabro, macaasidana uu ka sabro, ilaahi subxaana wa tacaala sheer adduun iyo mid aakhira labadaba wuu siinayaa, waana isugu dara. xaaladdaa aad ha loo ogaado, rabbi ha laga baqo. dhibaatooyinkii mashaakilaadka imaanaya in badan ilaahi subxaana wa tacaala ha loogu sabro, ilaahi subxaana wa tacaala ha loogu dulqaato, ha loo garto ilaahay baa dhibka keena, asagaana qaada, asaa dadka imtixaama, asagaana abaalgudka siiya, asagaa ilaah subxaana wa tacala dadka sharaftii khayrka gaarsiiya, cizadii karaamadana siiya. rasuulku wuxuu yidhi shadiid iyo geesi iyo dirac ma aha ninka legdanka badan. laysa shadiidu bisurcati ninka musaaracada ciyaara ma aragtay oo qof kasta oo yimaado dhulka dhiga, geesi ma aha. weliga hadhiinkaasaa geesi oo xoog badan. yaa geesi ah marka? yaa shadiid ah? shadiid waxaa ah oo dirac ah oo geesi ah qofka naftiisa celiya markuu xanaaqo. markaad carooto, markaad isceliso, markaasaad shadiid tahay. geesi kaasa ah buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. naftaadaad ma celin karta, maxaa geesi ka tahay? haddaad xanaaqdo ilaahayaad caynaysaa marka gobol ka mid ah, waxaad doontaad ku hadlaysaa, wixii gacantaada ku jira ummadda ku dhufanaysaa. xageed geesi ka tahay? shadiid, geesi, dirac mataqaanaa. laysa ashadiidu bisurcati inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. xanaaqa agtiisa markuu xanaaqa qofka isceliya kaasaa shadiid ah. cumar baa nin u soo galay, buu yidhi, wuu handaday, aadaa buu yidhi cumarow, cadaaladna ma tihid, nin fiican ma tihid, waxbana ma siisid, fulay baa tahay. aad buu caayay. waa cumar radia allahu canhu. xataa cumar uu damcay inuu ninka canaanto, ila odayga canaan iyo tallaabo in laga qaado u baahan yahay. nin agtiisa jooga aayad ku akhriyey, muxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi khudi ilcafw wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin. cafinta qaado, dadkan iska cafi, sida dheeraadkana ah, macruufkana far, jaahiliintana ka jeeso. kan jaahil waaye. cumar isla markii waa isbedelay, isla markii sidiisuu ku soo noqday. waayo cumar mar walbo aayad ilaahay lagu akhriyo wuu istaagi jiray. teena xanaaqna maanta aayadaadii adiga iyo ilaahaagii waxaanan sheegi karin inuu qofka ku hadlo iyo suuragal ah. xanaaqa aad ha laysaga ilaaliyo. qofka waa inuu cadaaladda ka tegin, qadabkii iyo mataqaana carada iyo farxadda markuu ku jiro labadaba inaad isku mid ahaato. haddii lagu qabto walaalow ilaahay ka baq, waxaan iska daa. aayad lagu akhriyo inaan istaagnaan lagama maarmaan ah. laakiin waxaan markaan xanaaqlan waxaan doona aan qasayn, maalmaha aan fiicanno maskaxdu noo degan tahayna aan saabirad iyo saabir iska dhigayno, aan iska dayno. xanaaqu aad buu dhib badan yahay. nebigaa laba nin baa iscaysay, nin baa la caayey, laba ninna way iscaynayeen. mid baa indhaha gaduutay, murjiyaalkiisii bannaanka soo baxay. rasuulku wuxuu yidhi waxaan aqaanaa kelimad hadduu dhaho waxa ay haaye oo dhan uu ka tegaayo. low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim hadduu dhaho waxa haayo dhan wuu ka tegayaa. waa loo tegay ila nin xanaaqsan waay. acuudu billah dheh waay, naga tegay animaa jinool ahoo yidhi dhehtaan. marka qofku markuu caroodo ee uu xanaaqo waa inuu isqaban karaa, waa inuu is adkayn karaa. waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah, waa arrin ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro. rasuulkuna wuxuu yidhi qof allaala qofkii ciil qariya, carrahiisa buu qariyey, asagoo kari kara inuu aarguto, ilaah wuxuu uga yeeraa ru'uusu alkhalaa'iq. meeqa xurulcayn baa rabtaa ayaa loo leeyahay. ninaa rasuulka u yimid, yaa rasuulallah awsiinii, ii dardaaran. rasuulku wuxuu laa taqdab, ha caroonin. wuu soo laabtay, ii dardaaran, laa taqdab. wuu baxay, wuu soo laabtay, ii dardaaran, laa taqdab. laa taqdab buu janno ku galay. ha xanaaqin intuu qaatay ayuu janno markaa ku galay. taana waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. sidaa darteed sabirka aad iyo aad ha loo laasimo. sabirka yaan laga tegin. sabirkii maanta waana la kala'yahay. ummaddii ma naqaano waxay sabirkii waxyaabaha noocaas ku noqdeen. markaasuu ilaah subxaana wa tacaala wuxuu abaalgud iyo khayr iyo wanaag fara badan intaa u ballanqaadaya iyo dadka markaa sabraa.
iyo dadka ilaah subxaanahu wa tacaala ku xirnaada iyo dadka mar walba oo waxyaabahan yimaada oo carara ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. taasaa marka ilaahay khayrkii wanaagga ku bixiya, taasuu ilaah subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa sharaftii khayr ku siiya, taasaa ilaah subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu khayrkii wanaagga ugu talagalaa saabir iyo saabiraad. ilaahayna in badan buu ka hadlay ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. say u sii socotay waxaa ka mid ahaa waalsaabiriina waalsaabiraat, iyo wiilal sabir badan iyo gabdho sabir badan buu dhaha ilaah subxaanahu wa tacaala. waalsaabiriina waalsaabiraat, macnaha sabir badan dhinacaana ka sabir badan, macnaha rag iyo dumar saabiraad ahoo aad iyo aad markaa u sabraa. qof kasta oo dhibna gaarsiiyey haddii iska cafi lahayn oo iska sabri lahayn oo waxba aan waxba u sii feerin lahayn, ilaahay agtiisana cizi wanaag buu qofku ka gaari lahaa. cafinta qofka gaarsiiye cafiyana cizi mee wax kale uma siyaadiyo ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa. sharaf mee wax kale uma siyaadiyo. tawaaduc, qof tawaaduco isliidayna kor buu ilaahay u qaadaa subxaanahu wa tacaala. qofka cafin uu cafiyey, macnaha dhibaato inta la gaarsiiyey yuu qofkii gaarsiiyey cafiyey, ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaamo meehe wax kale uma siyaadiyo. kor low ilaahay u sii qaadaa, sharaf low sii yeeshaa, cizi iyo karaamuu sii gaaraa. taasuu markaa ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waاttaquu allaha lacalakum tuflixuun. sabra, gaaladana la sabirtama ama ka sabir badiya, la sabirtama ama ka sabir badiya. waاttaquu allaha lacalakum tuflixuun, macnaha waraabituu, xirxirnaada buu dhahay ilaahay oo cibaadada iyo diinta ku jilib xirta. sabrana ilaahayna ka cabsadaa, ilaahay waxay inaad markaa liibaantaan. wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.